بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكل، انتوا معنا وناكسن ومركلي برنامجك هرمرينتا برشدة عاد أسبوع بكلاسة عتان تي في عالمي جي صومالي شانل. برنامجك واحد جديد هذه هنا يعني هو أهن استحاء عبد الولد وجيتك برنامجك واحد وياها كورس وقادة دقينا صصرنا بالشعة في مات قبتها برنامجك ما انتو حوقها هل لنا قبل الداعية دا. برنامجك واحد ما انت مرتي وقاه قبله سوق جرى معلمين يا عردي وقصة عضو معهدك TTA أو لوزو جابي Teachers Training Academy. وحا مسرح إلى فديو حليمة وكما قعدير أم حنان وأيضا معلمت معلمين تكاهو القلاء معهدك إيو نعيمة إبراهيم وأيضا معلمت كاهو القلاء معهدك كسو دو هذا برنامج كدمانتي سمتا كدو أن برشاد صوماليات وحي آد عان ويهين ina arurto da mas awlado da ay baran quraanka laakiin sa markay soo weynadaan waxa aad yani ay xog u saaran in cilmiga maadiga ay kula dadaalaan arurtooda laakiin cilmiga diiniga ah waxa dhacday inta badan in aysan dhirgelin badan ay ku helin teachers training academy maahadka ama maahad kaliya isli ka holgala oo isku istaagay in ku habaqtir bulshada Soomaaliyeed cilmiga diiniga ah waa muhiim cilmiga maadiga in la barto cilmiga diiniga sidoo kale wuxuu aad u muhiim yahay arurto in lagu soo barbaariyo gabdhaha Soomaaliyeed ducad badan oo cilmiga faafiyay leeyihiin way ku yaryihiin haday leeyihiin xataa waxa dhacdo dumarkii ku wax bartay cilmiga lahaa inay guriga joogan ee cilmiga ay safaafin raggi ay doorkaas ay buuxiyeen raggi waa muhiim inay cilmiga dadku ay gaarsiyaan ay faafiyaan dumarkii sidoo kale muhiim ayay u yihiin waayo waxa jirta mas'alada badan ee dumarkii ay aad ugu baahan yihiin raggi ay kala xishoonay ay sawaydiin karin sida yaani aad taariikhda ay ku xusan tahay waxa jirta mar عائشة رضي الله عنها أيوة نبي لجوكتو وحأومة تدمر وحيوي دي سنبي صلى الله عليه وسلم مسألة كسابسا حيتك بسمح الله عادة نبي صلى الله عليه وسلم وجد جوابي وحجته وحيال بدن سؤال بدن وسيد دهير هذا يعني سيوي دي سي نبي حوا وحلا وكير حالها حشودي مركز دم عائشة سوجي قفت دمر كهيت وقولوا له بحد سؤاليه هذا قصة جوابته سو واحد إنه مهم هو قبلها سماليات إنه قبل الدعاء إنه عاصو سيد عائشة رضي الله عنها هلان قبله بهيدة قبين مسألة إنه عاصو دير رأي إنه لوج جوابه إنه هلان يعني برنامج كنا أقول دقلينا قصة دو نعيمة وحربا إنه يعني نشرح النشرة كتير مهمة ده أولى ذا هيك برضو ماليات الدعاء إنه هلا هي أستعملها الويق أنا قبل الدعاء ده يودد الله مركرو هذا سوكو بس إن شاء الله بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدى يوم أسنت على شيء نستحى أد خير الله كسيه رنتي مهمة أي لا ضحي إن له لو جبر داعية دا أدى أبداً تهاي وحنا يعني أد هو مهم سن جبرها صوماليات أو أباهن يعني باهي أد هو قبان دينته إني وحكة وجدان si khaas ah yani ahkaamta ayaga khusayo oo kale tii in taas oo ayaga marmayaan in ay raga weydiyaan xishood dirtiis marka gabdhahaas waxay u baahan yihiin yani qof dumar ah oo ayaga ku jinsi ah isla markaana garanayso ahkaamti diinta iyo shariicada si ay markaas baahidi u qabeen ay uga yani maxay ahayd uga kaafiso ay uga jawaabto su'aalahooda iyo waxyaabaha diinta ku saabsanaa ay dumarka qadilsana taas ayey muhiimadeeda tahay waxa kale oo muhiimada ay u leedahay in la helo gabar daaciyad ah mujtamaa inta badan meelaha uu ka hormaro oo heerka ka gaaro waa dumarka marka mar walba la helo dumar daaciyad ah oo diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala yaqaana isla markaana yani dhinac walba ka dhisan mar walba mujtamaa uu hormaro yani runtii mujtamaadka inta badan ee maanta hormaray waxay ka hormareen waa dumar waxay ka hormareen waa hooyo inta badan marka mujtamaa Soomaaliyeed waxaan yani ra'yi ahaan ila ah mar walba oo ay dhinaca dumarka ay ka dhisan yihiin dhinaca diinta mar walba ay hormar gaaraan taasna waa muhiimad iyo baahi oo mujtamaa waxaan heetood oo u leeyahay in la helo gabar daaciyad ah hadii taas aan ka gudbo oo aan u gudbo maxaa astaama ah oo yaani lagu garan karaa ama laga rabaa gabar daaciyad ah waxa kamid ah koob in cilmiga diiniga ah ay rabto inay dadka gaarsiiso inay cilmi u leedahay oo aqoon u leedahay marka aan leeyahay taas ma ahan in gabadha yani ay cilmi mas'ala walba oo diinta ku saabsan ay yani ijtihaadi ku gaarto oo ay taqaana ma ahan tusaalahan qofka markuu rabo inuu dadka yani salaada baro kale ta inuu axkaamta salaada yaqaano shariicadeeda iyo waxyaabaha ku saabsan salaada inuu yaqaano uu gaarsiin karo sida nabiga cali sallallahu calayhi wasallam uu balliqo anni walow aaya qofka hadduu hal aayad yaqaano inuu dadka gaarsiin karo
إن لأن لقو قصبين علمي يسين ويهاي يعني علمي جامعات أما يعني آد أسرين وصنقونين وحكى لو كم يدقى إن أي صبر ليه ده هاي ضلقات ولا ده هاي لأن وقفك مركو إله سبحانه وتعالى طريق سوكو تاجني هاي عقبضة بدنا يكهر إيمان عيا مرك إن وعقبضها سو ضلقاته وصبره وإله سبحانه وتعالى أجر ويديسته إن إله كقول يسيو وحكى لو كم يدقى إن إله سبحانه وتعالى يكو حرمته هاي قفك مركو الربو إنه وناجي حرير كيساسي ضدك أودحية مركو هورو حاكو الرأي إنه وناجي حرير كإله سبحانه وتعالى ياسي أودحية إنه قد تقف إله سبحانه وتعالى كو حرم وحاكو لو كميد أستامها إنه كي هاي دعوة إخلاص إن إله درتيس إيه وقباني صوشان وأهدافتك لأي كمرانته لأنه قفك مركو هدف كيسوي هاي إله سبحانه وتعالى وقرقار يعني الدين تن إله درتيس وقبو هدف كسبحون قناع هدف عن دمانين لكن أهداف تكالي وقت أيك حريهن ودمان عيان وحكى له كم ده إن أستعمها لو جرنا عيو إن يتها يعني كضي شو قدوة حسنة إن نقطة قف كمركو يعني إن دعوة قبل الداعية ده إن نقطة ضد كأي كضي ذان مرك هذا الكل شيء يسوى يقول كذا فعل كذا إن اسم نقطان كويس يعني إسله ومحيه ضد كي يوجد ضي ذان لأنه ضد كي أنت بدن وحي قفك وكضي كران marka ay ka arkaan ayada ay ku dhaqanto waxa ay sheegaysaa iska bilaawda nafteeda taas ayaa kamid ah waxa kale oo kamid ah astaamaha lagu garan karo in ay isticmaasho xikma xikma markaan dhahay waxaan u leeyahay in ay isticmaasho markii rabtay in ay daacwada gudaneeyso waqti iyo meel munaasib ah xilli munaasib ah qofku xanaaqsan oo kaleeyta inaan daacwada yani in heeto markuu qofka dego oo kaleeyta ama qofka markuu faraxsan yahay oo kaleeyta in la isticmaalo waqti munaasib ah yajiro qofka lugu soo jiidan karo lugu kasban karo oo hadana isla marka qalbigiisa lugu saameyn karo hadii inta saagu gudba astaamaha gabadha ee laga rab gabadha daaciyada ah gabadhan daaciyada ah markay ku jirto daacwada sidee ku gaari kartaa oo ay daacwadaas iyo hadafka sidee ku gaari kartaa waxa kamid waxyaaba ay ku gaari karto inay qorto qoraal ay sameeyso oo ay dadka yaani u sharaxdo tusaalahan waxay rabtaa inay ka hadasho quraanka iyo fadaaishiisa oo kale inay warqado ku qorto ama kitaabe ay soo saarto kadibna ay dumarkii u qaybiso oo ay ka faa'iideystaan waxa kale oo kamid ah in muhaadarooyin ay u qabato ay yaani meelo khaasa iyo waqtiga intee balamiso ama waxaaba hadaba la hormaray youtube-yada inay soo dhigto ama whatsapp-ka groupiska in facebook iyo wixii la mid ah inay isticmaasho social media ay waxay ku isticmaali kartaa daacwadeeda inay ku gudato waxa kale oo kamid ah inay qaybiso in CD oo kale ee dadka si computerada heesto ay ga faa'iideystaan in ay maxay tahay gaarsiisa daacwada qodobka kale oo runtii aan la hilmaami karin ee qofka ku gaari kara daacwadiisa waxa waaye in dadka yaani daacwada yaqaano oo diinta iyo cilmiga bartay in la garab istaago oo la dhiirigeliyo waxaad arkaysaa dad badan oo yaani daacwadan raba inay gutaan isla markaana yaani hawlo adduunyay ka mashquuliyay ama ay hooyo tahay oo caruur ay leedahay tusaalahan hadii gabadhas ay rabto maanta kale inay muxaadaro qabato in reerkii laga reebo oo caruurtii maanta qadada loo kariyo oo caruurtii loo ogaado kadibna ayada howlaheeda dacwo ay gudato oo ay lagu garab istaago runtii taas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ku gaari karto iyo waxyaabo badan insha Allah ay tusaa kusoo koobo asalaamu calaykum jazakallahu naciima ustaad naciima ustaad umma xanaan kusoo dhawow adoo noo faahfaahinaya caqabadaha gabdhaha soomaaliyeed hortaagan inay daaciyad noqoto maxaa ka mid ah iyo gunaanad kasoo gabagabeeyey insha Allah بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد نستاح أد بأمة سنتهاي برنامج كان أدمانت إسكو كان يرتي وبرنامج أرت أد مهم وا موضوع عن أكوا ذا نقاشينه كبرنا الصوماليات عقبتها كور تاجن سؤال شادي ويدسي عقبتها أنا والأربع نقيبنيا مد ومد قبل أيضا لفتر كذا كسابسن من نوع بلشدة. مدى جبرد أو حويان جبردي أو سوى البي علم أو برتاي مس منزلة كستوي لهذا نفتي هذا أنكو كل سنين. وحاكل على عسان إنين عن رسالة ذي الجرسين كرين بلشدة. أما دو مرسي ذو كله هذا أما بلشك له أباهم بها أهاتو. مركب مدى وعقبة أوين جبرد نفتي هذا أيضا كصعب سن. midna waa mid bulshada mid bulshada ayadana dhowr qodob u sii kala baxda mid waa gabadhi iyo reerka ay ka soo jeeday gabadha mise reer bay ka dhalatay mise reer bay u dhaxda mise reerka ka dhalatay waxay leeyihiin naag af dheer oo meelaha taagan oo maxaa dhig jiray waa maxay tan waxay tahay meel walba ka hadleyso way bnicbihiin inta badan bulshadeena Soomaaliyeed naag meel walba ka hadasho ama dacwo hawada ama wax kale hawada wanaag
mida kale to waa ayadana wadaadkeedii oo kale qofka haduu qofkee nolosha la wadaagaysay uuna ogoleyn inay u istaagto gabadhii dacwada laga yaabana inay ka cilmi badan tahay dad badan nafteeda caqabay noqonaysaa waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha gabdhaha hortaagan reeraha wadaadada ah amase reeraha diinta leh nabi saa salam ummulmu'miniin caaisha dumarkii caawinaysay cilmigii beraysay isagoo joogo markuu dhintay kadib reerihii wadaadada ahaa waxaad u malaysaa in la yidhi gabdhihiina ummadda bulshada way ka duwan yihiin bulshada ayay ku darmin xaqiiqatan sheekha caalimka ah waxaa la rabaa gabadhiisa inuu ku fikiro sideebay meeshu isaga taagan yahay ay bulshada ugu buuxin kartaa ma aha inuu gabadhi caqabo ku noqdo oo u dhaho dumarku ma hadlaane fadhiiso waa gabadha marka u hore inuu isaga tarbiyadii iyo xalaqaadkii iyo cilmigii inuu cilmiga kow guriga ka soo bilaabo markaa kadib uu u soo saaro ubad hadhowto ummaddii kala caawinayo hadhow waxaa saas isagana ka caawin doontaa masaa'il badan baa jirta culimmada la weydiiyo oo tahaarada ku saabsan dhanka dumarka gabadhan wixii baractical bay u haysaa oo masaa'isha ayadaa khuseeyaa aad bay u fahansan tahay haddii uu aabihii ka ishkaalo mise ay wax iska uu masalada fahmi waayo sida ay gabadh u weydiisay wuu weydiin karaa aabo sidan iyo sidan marka ay tahay leanna gabadha cilmi buu baray cilmigeedii buu ka faa'iideysanayaa bulshadeena soomaali middaasaa ka maqan aabihii hadduu sheekh yahay ubadkiisii bulshada kuma dhex jiraan way ka go-an yihiin bal waxay dhahaan sheekh shaydaan buu dhalaa wa ficlan ma ahan sheekh shaydaan ma dhale ee sheekhyada qaar khayr allaha siiyo aadna waan uga wacyigelinaya waxay ihmaaliyaan ubadkoodii ayagoo dhisayo bulshadii kaleto waxaa kaloo ka mid a caqabadaha gabdhaha hayso oo dacwada inay soo saaraan bulshadii oo dumarka yaso dhaqankii soomaaliyeed oo dumarka u ogolaanin bees weyn baseeta waxaa lagu ekeeyey gabadhu inay ahaato gabadh guriga joogto oo dharigeedii cuntadeeda kariso sax annaga intaa muhiimadeena ugu weyn weeye gabadhu waa laazim inay ogaato oo hooyanimadeeda iyo ubadkeeda aynan beeldaraynin aynan dayicin yacni waa waajib wax waajib farducayn fardu kifaaya ugama tegaysid gabadhise waxay awoodaa inay gurigeedii ubadkeeda khidmooyinkooda u istaagto ay sidaa ayadoo u taagan oo waxeedii oo dhan wada ay kelimad dadkii gaadhsiiso dhaqankeenii bulshadeena soomaaliyeed middaa dumarka uma ogolo haddaan wax yar qiso idinku dara maalin hore madarase yaroo deriska annaga ayaan olola ka bilownay dacawi ah xaadiraan qabanay marka waxaan iclaaminay anay iyo gabadh kaleeto inaan qur-aanka tabarucan annagoona shilin ka rabin mid walba waqtigay kanshahaysa inay saacad bixiso kitaabka ilaahay yay u baraysaa dumar oo lacag la-aan ay ku barayso markaan iclaaminay arrintii meelba iskugu imaanay ay dumarka iskugu imaadaan inta badan oo adeega iyo meelahaas oo kaleeto iclaamkii baan dhiibay gabadh baa waxay tiri deetana maxaad u malaysan yaa idin baraya qur-aanka waxaa idin bari rabto xaliimo markaasaa ku dhahay walaal ceeb miya ku jirta haddaan anigo qur-aanka ilaah ku baro aniga oo gabadh kula ah oo isluqad fahmayno oon ku ag fadhiisan karo xataa aada iga cabsanayno wixii higaadi kula qabanayo ma aysaa kama wadan waxay tiri annaga dumar ma naqaano dad waxbaro runtii waa gabadh weeye sideedoo kale ah laakiin maxay taqaana dhaqankeedii bay gabadha haysataa waxay iila yaaban tahay inaan leh wax baan ku bari na dumar majaalka laguma ogey leedahay waxay rabtaa wixii yaraa ee tahaaradeeda ku saabsana inay nin inta u tagto weydiiso hadday ka xishootana ay dhagala-aantaa weligeed ku wadato ma rabto inay ka faa'iidaysato gabdhaha cilmigan ilmaamka in ilaahay ka siiyey gabdho badan oo cilmi laa jiro oo aada cilmi u leh laakiin macal asaf ayagii oo ayagana naftoodii markay arkeen bulshadan ayagiina waxay aamineen inaynan bulshada waxba gaarsiin karin bulshadiina maxay aamintay inayna dumar waxba ka ahayn bulshada oo dowr ku lahayn marka hadda caqabadaha intaa kusoo kooba waxaa kusoo gunaanoodi lahaa mar walba annagu islaam baan nahay waxaana ila fiican ma jirto ee waxaan ku soconaa muxuu ilaahay yidhi iyo maxay diinteennu ka qabtaa
دينتو إسلامك قبضة مسلمة وما إين الدين مجال الدعوة عائشة أم المؤمنين علم جهرك يدمر بك قادن شر أن حفصة بنت سيرين أيضا نسيتوك علم جهرك قادن شر ومدى صومالية قبل هذي إنين ضيعن أو أن أهان كوي كديدا كوا نجوه الرئي مهات المؤمنات سيئ بحين شرين علم جهرك oo dadka u gaarsiinayeen bulshada dhan caafimaad iyo dhan diineed ba labada dhinacba ay u fatoonayeen aan sidii oo kale ta gabdhaheena loo soo saaro ama culimada oo diin ha ahaado ama walaalka ha ahaado qofka caalimka ama ha ahaado ninkaada ama ki kula dhalay aabaha ba aha aabaha gabadhiisa waa inuu markay yar tahay ba koow u soo bilaabo diinta asagoo ku fikiray gabadhan inay bulshada dhan hadhowto soo saari doonto walaalku waa inuu gabadha walaashisa garab qabto oo majalo dacwo uu ku garab istaago gabadha ninkeeda ay wada joogan waa inuunan dhihinna xageed ordaysa iyo sidan ba tahay waa inuu gabadha oo tusiyo inay hibe leedahay oo ay gaarsiin karto bulshada wixii ka dhiman cilmiga ay hayso iyo wixii soo baratay inay ummada kale to gaarsiin karto hadii aad ba umahadsantiin intaas ku soo koobay hadalkayga nan Halima su'aalaha kala dan dadka jawaabta ugu gudbiyo dadku waxay aaminsan yihiin afkaar kala qaldan oo gabadha hadii la arkayo asturan xijaab qabto masaajidka ku xiran xalaqaadka aadayso waxa laga aaminsan yahay Soomaalida inta kala bulshada kala wixii ka aaminsan yihiin inay goori ka yihiin afkaar qaldan badan way ka aaminsan yihiin afkaaradaas qaldan maxaa kamid ah maxaa isleedihiin way yihiin afkaarada qurxoon aysan dadka ogeyn gabadha wadaadada ah oo maxaa la diinta haysto maxay yihiin ayaga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الحمد لله دماء وسلام يا نستحقه ولا على هكلا برنامج كان ما أنت كسر قريب قلي. هدان سؤال شو الله بتو أو آه وام حي أفكار تخلدن إلى جاء من سن هي حجابك. رنتي أفكار بدن ويجرتاء وحجابك لجاء من سن هي. كو حجابك خلتك أجهر ضد بدن إيمانك آمن سين وحوي حجابك إنه حزبي هاي حجابك بهو حلاقتي إنه وته شيخ جونية حزب جونية أنا وحجابك وته جود حجابا مركي وضد مريسه وحارليه هاي وتي وداد هاي ما جع وداد وحزبي لكن وحزبي هوس أو أدري مكرين لكن حجابك حزبي بعلاقة إيه وقذب كواد قذب كلابات إيه لقى عميسين هي قبلها حجاب وحوي إن يهين قبلها متخلفاتها أو رجعياتها قبلها ضمبية أو أن عصري جلس عن سدي دهانبا عصري جل ما سعدان قبلها حجابا وسدي دهان قذب كسد حاد وحويان قبلها حجابا إن يهين قبلها شر وضيالة أو ماشي تجمع بإسكودر ينميمه يغيبة حن يو حن لو تشوغي لو ريغي قدب كوكوات هدان أصوى لابت أو أحقبر إن حجابك وحزبي هاي جوابت يدوى حجابك وحزبي معهن وأمر الله سبحانه وتعالى كإماضي حجابك وحزبي معهن وأمر أو إلهي نأمري ونكشيغي في كتابه العزيز في سورة الأحزاب وإلهي كلي هاي يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يؤذين نبي واحد أمرته وآت كل هذا قبلها يا حاسسك يا قبلها مؤمناتك أو دمرك مؤمناتك إن حجاب كوضر عرعيان أو أي حجاب كوضر حدان تاسا أقول لو إن لغو قرته أو أي تهاي قبر مسلمات أو كسو عن ضدكي كالي ولا شهيد مسلمات أي واحد أغاتي حجاب كان مانتا على حرانتهاي إنو سنشيق كوحرين أما آدن أقعدن حزبي لكن آد أقعدتي الله كعبسي إن آد إلهي أقدواته لذا فكر كاس جوابتي سواء تاس أو أه إنو حجابك حزبي أهين بل سئوي هاي آيد الله سبحانه وتعالى تن لباد قطبك لباد أه قبلها حجابا إني عسري لسعن رنتي وافكر آدو خلدان عسري واو ذا تشوغنا أو رمان تنقاون إيتن حجابا با حل عسري با مانتو ذا تشوغنا gabadhan xijaaban waxa laga yaabaa bal inay wax badan oo aysan gabadhan xijaabneyn ay soo ogeyn in iyadu ogtahay xijaabku asriga waxay dad badan u fahansan yihiin waa fashion ka soo baxa in la la socdo
لذا وحا أركي سان ما أنت حجابكي سيدا لوغالي وما لنك استع حجابكي عصري أما فاشيون لغسو لغيو أما قعمها لغسو بحالكي أو هلغسو تشيحو أما دين أحلغ بحيو قبادة مركة أن سيدا سلسعون فاشيون كاس أن لسعون عصري غلما سعود وأنا فكر خلدن كان صدحادة قبادة مسلمات كأه إنا يددك إسكو ديران runtii hadaan aragtay gabar xijaaban ee laba qof isku dirtay kama dhigna gabar kasta oo xijaaban inay dadka isku dirto waxaana leeyahay gabar kasta ee xijaaban xijaabka shuruudiisa qaado ha ku ciyaarin xijaabka laana khald aan sameeyse baa waxa lagu dad badan oo mujtamaac la isku qabanay oo leeyahay tii xijaabneyd waa dad kuwi wadaadad ahaayo xijaabweynayaashi ahaayo dadka isku diri jiray oo qiimadiyo isku dirka la wareegi jiray waxaa laga yaabaa mid xijaaban xijaabku waa taqwa waa alla kacabsi ma ahan wax la iska xirtay haddaad adigu u xiratay inaad dad isaga qarisid amase afkaar kale aad u xiratay ha ku ciyaarin xijaabka magaca gabadha muslimaad ah baa xambaarsan tahay waxa xambaarsan tahay waa aayadii allah subxaanahu wa ta'aala marka waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan ama pilot noqo oo diyaarad duuliyo noqo ama dhaqtar noqo xaal kasta aad ku sugan tahay waa inaad xijaabkaada ka tagin ma ahan gabadha haday amerika tagto in xijaabkeeda dhigto ma ahan gabadha haday dhaqtar noqoto in xijaabkeeda ka tagto ma ahan gabadha diyaarad haday duulinayso in xijaabkeeda ka tagto laakiin mowqif kasta ay taagan tahay waa inay gabadha xijaabkeeda ka faa'iideysataa ha inta soo kusoo koobay assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh shukran ustaada ikram su'aasha kala aniga sabarniga waxay tahay waxa dadku waxay yiraahdaan gabdhaha xijaaban xijaabku ma xirtaan ilaahay ka cabsi inay ilaahay ugu dhawaadaan waxay u xirtaan waa wax lagu soo barbaariyay lagu soo koriyay ee dhaqan ahaan ay u haystaan taas maxaa ka dhaleedeen waan wada salaamayaa walaalaheen kasoo qaybgalayaasha iyo daadahayaasha barnaamijka waxaan si qaas u salaamayaa TV-geena caalamiga ah ee Soomaali Jeneraal oo nagu sharfay maanta inaan halkan imaano haddaan usoo laabta ama usoo raaraca su-aasha ay abaayi weydiisay ma ahan xijaabku wax marna la xiranayo marna laga tagaayo xijaabku waa aayad alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay waana waajib gabar walba oo muslimad ah inay xijaabka xirato waa waajib waa waxa kala saaraya gabadha muslimadda ah iyo gabadha kaleeto aan muslimadda ahayn xijaabku u fiirso gabadha muslimadda ah oo xijaaban iyo gabadh aan xijaabnayn marka ay soo raacaan ama ay wada wada socdaan gabadha muslimadda ah oo xijaaban waa la sharfaa waana la qeymayaa waddadana waa loo baneeyaa bal midda xijaaban aan xijaabanayn haraanti bay ilmaha ku sii qaadaan ama wiilasha sidoo kale aayadda ilaahay qur-aanka aayaddiisa wuxuu ku leeyahay wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu wa rasuuluhu amran an yakuun xijaabku ma ahan wax marna laga tagaayo marna la qaadanayo ninka ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan xijaabkaas waa waajib inuu xirto xijaabku waa wax gabar walba oo muslimad ah cadeynayo inay gabar muslimad tahay ma ahan wax ay waaridkeen ay nagu qasbeen inaan xirano balse alxamdulilaah waaridkeen khayr allah siiyo wuu nagu tababaray oo tababar uuna sii ahaayeen tababarka uuna siiyey ilaahay alxamdulilah waan ku guuleysanay oo annaga ayaa xijaabka naga hadeertaaneeto u xiranay alla ka cabsi iyo inuu sharaf yahay ma ahan wax aan hooyo ooga baqna iyo wax aan waddo ku mareyno oo ooga baqeyno ummad balse waxaan u xiranay xijaabka alla ka cabsi inaan ilaahay u dhowaano naxariistiisa iyo raxmadiisa waxaan kusoo gabagabeynayaa gabar walba oo muslimad ah oan kula dardaarmihayaa walaalay xijaabka xiro ilaahay ka baq ma ahan xijaabku wax marna laga tagaayo marna la qaadanayo balse xijaabku waa waajib asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jazaakallah ustaada saaniciim su-aasha kale aniso bandhiga waxay tahay dadku waxay aaminsan yihiin gabdhaha xijaaban mase asturan adii gabadha niqaab qabto mase xijaab ay qabto inay cilmigeed maadiga ah ay ka dambeyso gabdhihii waxaa laga aaminsan yahay cilmiga diiniga waxaa lagu tuhmaa cilmiga diiniga kale inay bartaan taas maxaa ka dhihi lahadeen asmaa lii dhahaa mar asmaa maxamed cabdullah runtii ahaantee ani weliga intaa iskuulka soo akhrisanayo dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa hadda marxalad jaamacad anaa maraayo weliga intaa u badna ama intaan iskuul dhiganayo dhan xijaabkaasaan ku dhiganayo marka ahaan dibdhacna muu igu ridin inaan baasan igamuu xanibin laakiin ahaantiis wallahi waxaan arkaa inuu horumar xataa i gaarsiiyey uu
يعني مركز تليقولة تلين جرينا حرتو أسطوري دفاعي تري مركا هان جامعة حتى هان وحاو بادن دادكا قبل هالكتو أيغا سيبا كوين سكولكا يما دوكسيغا هوسي حان يونيفورم يا سكولكا وحيكو ديكتان وحلوغو تلقالي مركا جامعة قفك مركو قاري إساقا كو حيرانتو وحو حيرانا مركا حيرتان داركاس وحا ديعي كرت جامعة دينا قوما ميا أما دد بلشة بادن سكووية مادان oo gaalo badan tahay ama wadamo kale oo isku yimaadeen qof kasta markaa wuxuu xiranayaa xijaabkiisa ama labiskiisa dhaqanka oo ah gabdhaha markaa muslimiinta waxa laga rabaa markay arkaan dadkaas inay ku dhex jiraan inay ku dabadeysanin ama dharkii arkaan ama wixii u maleeyaan inuu sophistication ama horumar loo yaqaan ee u noqonin dharka gaalada balse waxa laga rabaa in ayaga dharkooda muslimiinta ama dharka asturan ee yaani uga dhigan example ay qodwo loo ugu noqdan gabdhaha gaalada ama gabdhaha qaawan oo diinta aqoonin si ayagana u xirtaan gabdhahan xijaabka qabo ugu deesadaan qofka xijaabka qabo jaamacada anaka hada caafimaad ahaan dadka barana ama jaamacada caafimaad aad dhigana markasta laabaan joognaa markasta waxaan laga rabaa inaan socono yani flexibility badan loo baahan yahay ama dhaqdhaqaaq badan inaa sameysid adiga oo xijaabka ay qabtid una ku dhibeynin waxbana ka celinaynin aad wadan kartaa waxbarashadaada dibna uma aragno ama ahaanti yani guuliga culays ama dib ma yuu noqon marka waxaan ku soo gaabin lahaa gabdhaha uma leh xijaabka ama khamaarka la xirana ama qaawanaanta sida gaalada camal maalinba wax la xirnaayo inay ahayn horumar ama ay noqonayn qofkeenu ilbaxay haduu xijaabka iska tuuro marka xijaabkiina wataasas jazakallahu asma in barnaamijka la soo gabagabeynayna waxa ku soo gabagabeynayna hooyada in la ogaado hooyada inay tahay madarso waa laf dhabarka bulshada inaan yani la dhihin waxba ma fidin kartid dadka ma hor istaagi kartid wax dadka wax ma bari kartid taas afkaartaas khaldan ee Soomaalida aaminsan tahay inay iskaga tagaan balse ay isku dadaalaan inay dhisaan gabdhihii because hooyo beri waxay noqonaysaa hooyo waxay noqonaysaa xaas waxay noqonaysaa daris oo qof daris lala ah waxaan bulshada Soomaalida aad ugu dhiirigelinaynaa inay gabdhaha bahdilka ay ku sameeyaan gabdhaha maxaa la wadaadada isba qaasatan aha in laga joojiyo because inay yihiin dadka maanta diinta la rabay inay dadka faraan gabdhihii kale waxyaalihii ragga ay fari karaan inay ayaga faraan loo baahan yahay waa aqulu qawli hada wa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacala wa barakaatuh.